calan sida media ugu ima warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warka duurnimada calan sida media fadlan hadana nagu cusub tahay subscribe saar goobelka furta wararkii ugu dambeeyay waa duurnimada talaada ah qodob xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah madaxweyne qorqor oo loogu baaqay si degdeg ah inuu isku casilo wasiirkii hore ee qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah ee galmudug cabdikaafi maxamed maxamuud ayaa ugu baaqay madaxweynaha maamulkaasi axmed cabdikaari qorqor inuu iscasilo cabdikaafi ayaa sheegay in muddadii uu xilka hayay qorqor ay galmudug samaysay dib u dhac aad u weyn taas oo ay ugu wacan tahay siyaasaddiisa madaxweynaha ay fashilmeen sida uu hadalka u dhigay dagaalo qabiil ayaa deegaanka ka abuurmay markii uu qorqor yimid xanan buuro gurceel iyo matabaan iyo deegaano kale oo nabdoona ayaa hadda wada colaad ah ayuu yidhi cabdikaafi ma dhicin in galmudug reeraha deggan ay heerkan gaaraan in waxgarad la laayo ayuu yidhi isagoo tixraacaya dilal aanooyin qabiil oo ka dhacay deegaanadaasi islamarkaasina halkaasi qabiilada aad isku xasuuqeen cabdikaafi maxamed maxamuud ayaa sidoo kale sheegay in deeqihii caalamiga ahaa intii uu joogo qoorqoor aan waxba looga qaban dadka degan galmudug sidaa daraaddeedna xalka galmudug uu ku jiro inuu madaxweynaha iscasilo islamarkaasina uu garowsado wasiirkii hore ayaa intaasi ku daray in qoorqoor uu shaqaale u noqday filla soomaaliya una iska hilmaamay shaqadii reer galmudug ay u dhiibatay islamarkaasina xamar uu iskaga caweynayo si kastaba ha ahaatee qoorqoor ayaa ku fashilmay galmudug isla markaasina waxa uu noqday keliya inuu adeego madaxweyne farmaajo filla soomaaliya maadaama markii horeba asiga galmudug xoog lagu geeyey haddana loogu baaqay inuu iska casilo xilkaasi maadaama markii halkaasi uu yimid dhammaan qabiilada degan galmudug ay labalaba isku haystaan dhinaca kale muxuu golaha ammaanka qaramada midoobay kala hadlay wasiirka arrimaha dibadda soomaaliya wasiirka arrimaha dibadda soomaaliya maxamed cabdirasaaq maxamuud oo ku sugan dalka maraykanka ayaa si hordhac ahi u sheegay inuu la kulmay xoghayaha qaramada midoobay antonio guterres iyo 15 ka xubnood ee golaha ammaanka ujeedka kulanka oo wasiirka la yeeshay xubnaha golaha ammaanka waxaa lagu sifeeyey inuu soo bandhigay xaaladda xilligaani ka taagan gudaha soomaaliya islamarkaasina uu ka dhagaysan doono talooyin ay u soo jeediyaan safarkayga waa mid leh dhowr ujeedo tan koowaad waa in aan xoojino xiriirka soomaaliya ee maraykanka oo aan ka shaqeeyo qorshaha ballaarinta maadaama madax cusub ay imaanayso waxa aan niyo kula kulmay 5 xubnood ee rasmiga ah iyo 15 wareega kadib waxa aan qaabilay xoghayaha guud ee qaramada midoobay oo aan warbixin xaaladda dalka la wadaagay ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda soomaaliya maxamed cabdirasaaq maxamuud wasiirka wuxuu sheegay inuu la kulmay qaar ka mid ah safiirada waddamada daneeya arrimaha soomaaliya waxayna ka wada hadleen xaaladda uu dalka ku jiro iyo isbeddelka sanadka cusub dowladda soomaaliya waxay weli raadinaysaa lacag dhan 36 milyan oo dollar oo ay ka doonayso qaramada midoobay si ay doorasho u qabtaan waxayna sheegeen in doorashada ay ku bixayso lacag dhan 4 milyan oo dollar doorashada soomaaliya weli muran ayaa ka taagan waxaa jira waxyaabo badan oo ku hor gudban in loo dareero doorashada oo wakhtigeeda sii dhaafaysa sidoo kalena beesha caalamka waxay ku baaqday shir ay weli diidan tahay dowladda uu hoggaamiyey madaxweyne farmaajo farmaajo inta uu doorashada boobayo haba yaraatee hal dollar kama helayso beesha caalamkii qaramada midoobay haddii uu doorashada qabsado asiga keligiis ayay u taallaa taasina waxay meesha ka saaraysaa in beesha caalamka iyo maraykanka ay aqoonsato doorashada uu ku soo baxo madaxweyne farmaajo dhinaca kale wasiirka difaaca dowladda federaalka soomaaliya iyo jenaraal odawa oo markab dagaal kula kulmay jenaraal stephen wasiirka gaashaandhigga soomaaliya xasan xuseen xaaji oo weheliyo taliyaha ciidamada xoogga dalka soomaaliya jenaraal odawa yuusuf raage waxay kulan la qaateen taliyaha ciidamada maraykanka ee afrika jenaraal stephen kulanka ayaa ka dhacay markabka dagaalka ee dayuuradaha qaada oo la yiraahdo USS Mackin Island kaasoo ka howlgala xeebta Soomaaliya bisha Janaayo kana qayb qaatay ciidamada Mareykanka ee Soomaaliya laga saarayo mas-uuliyiinta labada dhinac ayaa ka wada hadlay iskaashiga iyo xiriirka military ee labada dowladood iyo dardargelinta dagaalka ka dhanka ahay waxa loogu yeeray argagixisada sidoo kale waxaa laga wada hadlay taageerada Mareykanka ee ku aadan tababarada ciidamada xoogga dalka Soomaaliya sidii loo soo xoojin lahaa Mr. Stephen wuxuu carabka ku adkeeyey sida ay uga go'an tahay taliska Mareykanka ee Afrika Soomaaliya iyo dadaalada sii socda ee lagula dagaalamayo khatarta ay Al-Shabaab leedahay Al-Shabaab waa cadow arxan daran oo khatar ku ah Ameerika iyo Afrika waxaana sii wadaynaa inaan si dhow ula shaqeyno saaxiibadeena si loo yareeyo awoodda Al-Shabaab ayuu yiri taliyaha wuxuu sidoo kale la kulmay taliyaha howlgalka midowga Afrika ee Soomaaliya jeneraal Endegeye oo ka socda Burundi iyo madax kale iyagoo ka wada hadlay muhiimadda howlgalladooda nabad ilaalinta Soomaaliya iyo bariga Afrika oo dhan
فضلاً دب أدا وركيني هوري إيه عالان سيدا ميديا وردك دقا حوك حساسي أهبو حموشين كحلك اللوغة قادي يوم دحوين فرماجو أو كسعود مقالة مقدشي سلام مركاسين كدب مركي أفر كن أردان يرع عيال أهي لغو حسوقي دقالك إيتوبيا أيا أرنتاس وحالغو تلمامي قيانا قران سيدا يعلن سيدا ميديا وحقيجيان خارك ميدا يحلبانا ذا بارلبانك صوماليا يا بلاوي موشين حلك اللوغة قاضي يوم دحوينها أي مدى حلية تيسا كهرسان تاهي طبان يسيديد مالموت يضو لغو ايدي يخيانو قارنو آدو علس او ديجي عباه كدب مركي اي صو شعب احدي ان خارك ميدا يعيدن كي تاببرك اللوغة يالتيريا ومدحوين فرماجو او قلادي ان اي كاقب قاتان دقال كي توبيا اي لوغو حريي اسمامو الكاتيكريغا waxaa dagaalkii Itoobiya ku dhintay ciidamo Soomaali oo aad u farabadan oo inta la xaqiijiyay dhimashadooda aad u farabadan tahay sidoo kale qaar badan ay ku dhaawacmeen oo lagu daaweynayo magaalada Asmara iyo magaalada Bahardar ee dalkaasi Itoobiya falkan uu sameeyay madaxweyne Farmaajo ayaa ah go'aan uu kaligiis qaatay iyadoo aan laga wargelin baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda waana mid ka dhigaysa qiyaana qaran oo xilka in loogu tuuro u baahan saxiixa mooshinka ayaa Muqdisho ka bilowday lamana oga sida ay ku dhaqangali karto maadaama gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal iyo ku xigeenadiisa ay dalka dibadiisa ku maqan yihiin isla markaasina aan la ogeyn xilliga lala sugayo maadaama madaxweyne Farmaajo uu harsan tahay 18 cisho oo kaliya madaxweynaha waqtigiisa sii dhamaanaya ayaa iminka dhex mushaaxaya fadeexadii ugu weyneyd iyo qiyaano qarantaasi oo fajac ku noqotay in 4,000 oo dhalinyaro ah isla markaasina la yiri hooyooyinkooda looga qaaday ciyaalka waa la soo tababaraya ayagoo tababar haysta ayaa dalkooda lagu soo celinayaa si ay u difaacaan Al-Shabaab ayaa durbadiiba waxaa loo dusiyay dagaalkii Tigreega ka dhacay isla markaasina gabi ahaanba halkaas lagu xasuuqay si kastaba ha ahaatee tani bar madow ayay ku noqonaysaa madaxweyne Farmaajo 10 sano ee soo socota حتى وحا معقول لها إن محكمة لغصوصة عروها دي حلك أو كدقو لنا عكال فرماجو ورقضها أقون سيغا كبدو ميدن جريال عصوب حلي ومد صوماليا دي لو رير سيهين أفر كن أو دلن يرأهي مدحوين جمهورية فدرالك صوماليا محمد عبد الله فرماجو يا وراقا أقون سيغا كبدو ميدن جريها عصوب أورك جامعة عربتا مدن سالح أحمد جوني يدن جريها دلك سويسرلان مدن فلانتين دنجلها أورك جامعة عربتا مدن سالح أحمد جوني ayaa madaxweynaha la wadaagay fariin iyo salaan oo ugu siday gudoomiyaha jaamacadda Carabta mudane Ahmed Abu Al-Qayd isagoo uga mahadceliyay shacabka iyo dawladda Soomaaliyeed soo dhaweynta diiran danjire Saalax Ahmed ayaa tilmaamay in uu dadaal ku bixin doono xoojinta taageerada iyo garab istaagga dawladda Soomaaliya waxa uuna bogaadiyay horumarka wax ku oolka ah ee ay gaareen shacabka iyo dawladda Soomaaliyeed sidoo kale danjiraha dalka Switzerland mudane Valentin ayaa u gudbiyay madaxweynaha dambaal iyo salaan uu uga siday dhigiisa dalkaasi mudane Bermelin oo ku saabsan in dalkaasi uu saaxiib dhow la yahay shacabka Soomaaliyeed xiriir soo jireen ahna uu kala dhexeeyo madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa la wadaagay danjirayaasha uu ka gudoomay waraaqaha aqoonsiga sida ay uga go'an tahay dawladda federaalka Soomaaliya xoojinta xiriirka ku dhisan iskaashiga saaxiibtinimada iyo wax wada qabsiga dhinaca kale hooyo Luul Cismaan oo loo sii daayay wiilka xirnaa isla markaasina kadib markii cabashadeeda laga arkay baraha bulshada hooyo Soomaaliyeed oo cabashadeeda lagu gudbiyay baraha bulshada ayaa dib ula midowday wiilkeeda oo muddo 4 sano ahay ka xirnaa isla markaasina ay sheegtay in aragtidiisa lacag looga qaadan jiray sheekadan hooyo Luul Cismaan ayaa lagu baahiyay baraha bulshada gaar ahaan barta lagu magacaabo Facebook waxayna taasi keentay inuu soo farageliyo wasiirka cadaaladda dawladda Soomaaliya oo la kulmay hooyada ka hor inta uusan cabashadeeda toos u dhageysan wiilka la soo daayay ayaa la sheegay inuu muddo 4 sano ka hor qoray la goostay maadaama uu askari ahaa waxaana ugu dambeyn uu la midoobay hooyadiis muddo aysan wada noolaan wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya wuxuu sheegay إن حسن علي أي كمقنيد هانتي قران إسلام مركاسنا أي داد والالة صومالية داهي كبيحيين سيدو كرنا أي مدلب مالمود داهي كقادتي إن أي مران هبراع شرعيقا أهي إيه لغو سيدين لها براها بولشادة وحي سنده دنب نقطي قوب لغو قدبيو وحوالبا أو لحريرة أرماها بولشادة وحينا مدحدة دولة دا أبدان يهين إن أي أرنقصدان وحو قبشادة بولشادة عدكودة لديريو sidoo kale madaxda Soomaaliyeed ayaa intooda badan baraha bulshada aad ugu xiran isla markaasina wixii la soo dhigay hore ka arkaya calan sida media ugu ima warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channel-keena hadii aad nagu cusub tahay maasanid